ururka dhallinyarada isbedeldoonka soomaaliyeed ayaa waxa ay howlo iskaa wax u qabsaha ka fuliyeen qaar ka mid a caasimadda soomaaliya ee muqdisho, waxaana warbixintan inooga soo diray wariyaha Somali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen oo Koronto. xafladdani oo ahayd mid lagu maamuusayay sanad guradii toddobaad ee ka soo wareegatay aasaaskii ururka dhallinyarada isbedeldoonka soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo dhiso ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda horumarinta adeegga bulshada, mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka dhiso iyo ururada dhallinyarada iyo marti sharaf kale. bilowgii munaasabadda ayaa Cabdifataax Cabdullaahi Cumar oo xubin ka ah ururka dhallinyarada isbedeldoonka waxa uu halkaasi ku soo bandhigay brojekti muujinayo waxqabadka dhiso iyo adeegyada iskaa wax u qabsada ah ee ay ka wadaan gudaha dalka. sidoo kale dhiso waxa u suurtagay 3 bishii 2012 in ay qabato xaflad iyadana fulitaan ah oo lagu furayo barnaamij waxbarasho lacaglaan ah oo lagu furayo iskuulka ama dugsiga sare ee Al-Ma'mun oo ilaa hadda ay gelato 350 arday si ustood ka dhawaajiyey. qaabka dadka loo filaya dhiso waxa ay ahayd markii loo fiiriyo dhanka waxbarashada: kow, qaar aan heli karin qarashka waxbarashada; labo, qaar aan waqti ku heli karin maalmaha kale ee waxbarashada 5 maalmood. dhiso sidoo kale waxa u suurta gashay in ay ka bilowdo waxbarasho lacaglaan ah dugsiga Al-Mufid bishii July 2012 ilaa haddana waxaa dhigato 187 arday oo waxbarasho lacaglaan ah halkaas loogu qabtay. waxaa sidoo kale isna munaasabadda hadal kooban ka jeediyey Cabdulqaadir Maxamed Cali Karaar oo ah gudoomiyaha ururka dhallinyarada isbedeldoonka ee dhiso, waxaana uu ka warbixiyey hadafka uu ku shaqeeyo ururka dhallinyarada isbedeldoonka Soomaaliyeed. isbedelka dhallinyarada isbedeldoonka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen hadeer, sida aad ka aragteen, waxqabadka ururka waxay ahaayeen in la isku bedelo qalinka. in ka badan 1,500 oo qof maanta gacanta ay ku ahaayaan dhiso gobollada dalka iyo gudaha magaalada Muqdisho. waxayna ka fikirayaan dhallinyarada dhiso si walba ay ahaatay inay arkaan yoomin ayaam ummadda Soomaaliyeed oo ah ummad mid ah, ummad leh hal hadaf, hal ujeedo iyo horumar dhab ah. dhallinyarada isbedeldoonka Soomaaliyeed dhiso kama istaagi doonto ilaa ay aragto ka nasiibka nasaar. munaasabadda sanad guuradii toddobaad ee ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhiso ayaa waxaa khudbad dhiirigelin ah ka jeediyey Cabdidaahir Xasan Sheekh Yuusuf oo ah madaxa samafalka iyo deeqaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. 10,000 oo qof ayaa ururka ka dhisa, sidaan dareemayo markaad isku dhufataan horumar ayaa dadka gaarsiin kartaan. inaad u dhaqaaqdaan oo aad ka shaqaysaan ayaa la iska rabaa, waxa la sugayana waa adig. waxaa ii muuqda oo kale ururka dhallinyarada hadda la waxaa moodaa raggii ay kasoo dhallinyaratiin oo dagaalada adkaystiin inta badan gabdhuhu ay yihiin dhaawacaysaan. anu waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed waa ka qalbi fiican yihiin ragga rili saasaan anagu qabaa. sababta waxa weeye markii la qaxay ama markii halkaa la joogo wax shaqaynaya oo jubdiga leh oo abaabulaya wax oo aan wax dhacayn oo wax kufsanayn oo wax bilibaysanaynin oo shakhsiyadii qarannimada iyo magaci Soomaaliyeed ku arkay haweenka weyn inaa ayaga wacyigelisaan waa idinlaayahay. gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa xafladda xariga looga jaray barnaamijka Aqoon Maal oo halkudhig looga dhigay cilmiga dadka bar adna baro oo ah barnaamij loogu talagalay in ardayda jaamacadaha ay aqoontooda uga faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cali Xuseen, Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.